madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ku tagay degmada Baraawe oo xarun u ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya warbixintan waxa noo soo diray wariyaha Cabdirisaaq Cabdiqaadir oo safarka wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed qaybka ahaa safarka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa waxa ku wehelinaya xilbana ka tirsan baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya xilbana ka tirsan kuwa maamulka koonfur galbeed qaar ka mid ah golihiisa wasiirada odayaal dhaqameed aqoonyahanno iyo wax garad kale ugu horeyntii waxay madaxweynaha iyo wafdigiisu socdaalkooda ka bilaabeen garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe oo horey u dhagax dhigay madaxweyne Shariif Xasan Sheikh Aadan waxa uuna sheegay in sida uu dhaqsaha badan loo banayn doono isla markaana loo bilaabi doono dhismihiisa markii ay gudaha u galeen magaalada ayaa waxa ay kormeereen dekedda qadiimka ah ee magaalada Baraawe oo burbur xoogani ka muuqdo sidoo kale wafdiga madaxweynaha waxa ay socdaal dheer oo lagu ku mareen xeebta magaaladaasi halkaas oo ay ku sugnayeen qaar ka mid ah kalluumaysatada degmada Baraawe iyo shacab kale oo u soo damaashaa tagay xeebta madaxweyne Shariif Xasan Sheikh Aadanna waxa uu ka dhawaajiyey in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono dib u dhiska dekedda magaalada Baraawe isbitaalka guud ee degmada Baraawe ayay sidoo kale tageen madaxweynaha iyo wafdigiisu waxayna halkaas warbixin kaga dhageysteen maamulka iyo weliba hay'adda New Ways ee gacanta ku haysa isbitaalkaasi degmada Baraawe intaas kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay isugu soo biyeshubteen socdaalkooda xarunta madaxtooyada ee degmada Baraawe halkaas oo ay kulamo iyo xog iswareysi kula qaateen maamulka degmada kan gobolka iyo weliba dadka deegaanka ugu horeyntiina gudoomiyaha degmada Baraawe Aadan Madowe iyo weliba gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhaweeyey magaalada Baraawe inaan halkan ku soo dhaweyno ayaan halkan isugu nimid halkan oo ah madaxtooyadii koonfur galbeed si gaar ah waxaan marka hore rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha waqtigiisii qaaliga ahaa ee uu ku soo gaaray caasimadda koonfur galbeed Soomaaliya degmada Baraawe iyo madaxtooyadii shacabkana waxaan uga mahadcelinayaa waqtigii qaaliga ahaa iyo qoraxdoona kulul oo ay bannaanka runtii taagnaayeen oo maanta dhan aynu sugayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda degmada Baraawe ayaa iyaguna halkaasi waxay ka soo jeediyeen hadallo dhiirigelin u badnaa taas oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee degmada Baraawe runtii maanta madaxweynaha booqashada oo Baraawe ku yimid wuxuu yiri Baraawe ma galaayo koow hala ii geeyo meeshii arboorka lagu sameynayo oo dhagaxii aan soo dhignay hala ii geeyo yiri madaxweynaha meeshuu aaday meesha ayaa ka soo bilaabay booqashadiisii marka haddana mar labaad go'aankii meesha lagu gaaray in mar dhow si degdeg ah hoosha arboorka la bilaabo madaxweynaha hadii joor haween iyo maalin wuxuu dadaal ugu jiraa dhinaca dhaqaalaha dhinaca maaragtay horumarka magaaladan sidii la horumarin lahaa magaaladan wuxuu mustaqbalkiisa oo qorshihii dowladda koonfur galbeed iyo annagii mataqaanaan ahay labanada marna ka seexan mayno inaan hirgelinno mashaariicda dhinaca dhaqaalaha ama dhaqan dhaqaale kor u qaadi doona insha allah madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan waxa uu ugu dambeyntii halkaasi kula hadlay shacabweynaha ku dhaqan degmada Baraawe waxa uuna sheegay in muhiimadda safarkiisa ay tahay korgalka sidii kor loogu qaadi lahaa kaabayaasha dhaqaale ee degmada Baraawe rajaynaynaa marka annagana mashaariicdii oo yari istaagay hadduu arboor yahay hadday deked tahay haddii horumarin kale ay tahay haddii jidad ay yihiin buwaqti dhow waa loo bilaabmi doonaan biidinlaahi alkariim annagana waa idiin soo soconaa hadii ilaahay idmo biidinlaahi alkariim Baraawe caasimadeenna waaye waxaan ugu maqannahay xumaan ma aha erboor la'aanta ugu weyn waxa ugu maqannahay meesha dii maanta jididkiina aysan yihiin erboor oo lagu soo degi karo oo lagu kici karo aanan lahayn dhibaatada ay leedahay marka asbaabtaasaa jirto insha allah biidinlaahi alkariim waqti dhowna erboorkana waa la hagaajin dekedana waa la hagaajin biidinlaahi alkariim ganacsigii inoo noo furmi jidadkan waa noo furmi doonaan waan ognahay runtii Cabdirisaaq Cabdiqaadir Maxamed SBC
مقالة المقدشو.